أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka doornimada aan sida media fadlan aadan ugu cusubtaa subscribe sarka meel ka furo dawrki ugu dambeeyay waa doornimada sabti ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah cadaadiska xoogan ee saaran farmaajo iyo rooble oo kordhay kadib xogtii uu mareekanka shaaciyay cadaadis ayaa markala ku kordhay madaxweynaha waqtiga uu ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble kadib markii mareekanka uu sheegay in ciidanka soomaaliya ee la geeyay eritrea ay ka dagaalamay dalkaasi ethiopia Roberto ah si hayaha ku xigeenka xogayaa waaxda arrimaha Afrika ee Mareykanka ayaa yiri waxaan ka warqabnaa in ciidamada Soomaaliya ay joogaan Itoobiya laakiin hadda ma xaqiijin karno inay dagaalka qayb qaateen iyo in kale balse waan xaqiijinaynaa arintaasi farmaajo iyo xukuumadiisa ayaa beeniyay in ciidan ay ka joogan dalkaasi Itoobiya taas ayaa iminka noqotay mid caqabad ku ah farmaajo iyo roble siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur warsame oo ka mid ah musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in ilaa iyo hadda madaxweynaha xilkiisa dhamaaday iyo xukuumadda xilgaarsiinta aysan sheegin halka ay ku dambeeyeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee eritrea loo qaaday waxaa kale oo uu sheegay in guddiga uu ra'iisul wasaaraha u magacaabay arrinta dhalintaasi in ilaa iyo hadda aan la aqoon meel ay ku dambeeyeen iyo waxa ay ta qabteen cabashada isa soo taraysa ee waalidiinta caruurtooda uga maqan yihiin dalkaasi eritrea guddigii uu ra'iisul wasaaruhu u saaray arrintaasi meel ay ku dambeeyeen lama yaqaano dowladda maraykanka waxay xaqiijisay in ay ciidamada soomaaliya ee eritrea lagu tababaray ay gudaha Itoobiya ku sugan yihiin suuragal ma ahan in la dafiro ama la iska indha tiro walwalka iyo xanuunka waalidiinta soomaaliyeed ayuu yiri cabdiraxmaan cabdi shakuur warsame sidoo kale waxa uu ka dalbaday madaxweynaha waqtigu ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo iyo xukuumadda xilgaarsiinta inay xil dabnimo iska saaraan soo celintii dhalintaasi iyo karun sheegidda xaaladooda nololeed oo walwal ku haya waalidiin badan ayuu yiri dhinaca kale senator abshir axmed oo arrintaasi ka hadlay ayaa isna sheegay inay cadeymo hor leh ka soo baxayaan askar soomaali ah oo tababar loogu qaaday dalkaasi eritrea oo ka barbar dagaalamay dalkaasi ethiopia hadalladan ayaa imaanaya xilli uu maraykanka sheegay inuu ka warqabo in ciidamo soomaali ah ay joogaan dalkaasi ethiopia kuwaasi oo aan si rasmi ah loo xaqiijin inay qayb ka ahaayeen dagaalkii tigray su'aalo badan ayaa waxaa weydiisay ilhaan cumar asigoona ka jawaabay oo sheegay in ciidamada ethiopia ka joogaan laakiin madaxweynaha kursiga jecel oo boqol cisho ka badan sharci darro ugu fadhiya filla soomaaliya ayaa gebi ahaanba dafiray dhinaca kale danjiraha soomaaliya u fadhiya nairobi maxamed axmed nuur tarsan oo uu ramay wariyaasha ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xiriirka diblomaasiyada dowladaha dariska ah ee soomaaliya iyo sidoo kale kenya tarsan ayaa shaaca ka qaaday in xiriirka labada dal uu mar hooseeyo marna kor yahay wuxuuna ku sifeeyey mid marba heer ah sidoo kale wuxuu tilmaamay in aysan marnaba kala go'in karin shacabka labada waddan isla markaasina uu ka dhexeeyo xiriir ganacsi iyo mid darisnimo ayuu yidhi dhinaca kale wuxuu hoosta ka xariiqay in haatan uu soo hagaagayo xiriirkii dowladda soomaaliya iyo kenya isla markaasina adeegga safaaraddiisa uu bilaabanayo maalinta isniinta ay soo socoto waxa aan bulshada soomaaliyeed ku wargelinayaa in isniinta safaaradda ay bilaabayso adeegyadii ay qaban jirtay lambarka imaan doona ayaa laga yaabaa in uu badan karo balse waan xalin doonaa ayuu sii raaciyay hadalkiisa safiirka soomaaliya ee dalkaasi kenya dhinaca kale taliyaha ciidanka booliiska soomaaliya jenaraal cabdi xasan maxamed xijaar ayaa sheegay in waddooyinka magaalada muqdisho uu ka jiro cariiri fara badan kaas oo ay dhibaatooyin ku qabaan gaadiidka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan taliyaha oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta ciidanka nabadgelyada ee taraafikada ayaa sheegay in ciidanka nabadgelyada waddooyinka ay dejinayaan qorshooyin wax loogu qabanayo ciriiriga ka jira waddooyinka muqdisho iyo habka ay ku maraan gaadiidka noocyada kala duwan sidoo kale taliyaha waxa uu hadalkiisa intaasi ku sii daray in booliiska soomaaliyeed ay qorsheynayaan in la qaado gaadiidka duqoobay ama jajaban oo muddo ka badan 30 sano ahay waddooyinka muqdisho yaalla isla markaasina qorshahaasi ay wax ka fulinayaan wasaaradda gaadiidka taliska ciidanka ilaalada waddooyinka iyo dowladda hoose sidoo kalena ay diyaarinayaan ciidamadii howlgalkaasi fulin lahaa fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah rooble oo ka hadlay qaraxii shalay gilgili magaalada muqdisho iyo khasaare kala duwan ayaa ka soo baxaya khilaaf xooggan oo u dhexeeya cumar finish iyo caanaboro aan ku horeeya xukuumadda soomaaliya ee dagaalyahanada al-shabaab ayaa warar kala duwan ka soo saaray qaraxii ismiidaaminta ah ee shalay galab ka dhacay magaalada muqdisho kaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac bale qoraal ka soo baxay ra'iisul wasaare rooble ayaa aad loogu cambaareeyey qaraxaasi inta dhimatay allah u naxariisto dhaawacyadana allaha bogsiiyo ayaa lagu yiri qoraalka falkaani bahalnimada iyo arxandarada ahi waxa uu muujinayaa sida ay argagixisada uga go'an tahay waxyeelaynta shacabka taas oo waajib nooga dhigaysa in aan isku kaashanno la dagaalamno
dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada noo diidan nabada iyo dowladnimada ayuu yiri Roble warbaahinta taageersan al-shabaab ayaa baahisay in qaraxaasi ay mas'uuliyadiisa sheegteen isla markaasina ay ku dhinteen ugu yaraan 15 qof halka dhaawacyada ka dhashayna ay ku sheegeen in ka badan 20 qofood sidoo kale al-shabaab waxay sheegay in qaraxaasi ay la beegsadeen ciidamo ka tirsan dowladda oo ka kala tirsan booliska iyo sirdoonka qaranka sida ay ku sheegeen warbixintooda qaraxa oo fuliyay qof xiran suunka qaraxa loo adeegsada ayaa waxaa ku dhimatay ilaa 5 ruux halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacantay sida ay dad goob joogayaal ahay u sheegeen warbaahinta sidoo kale warar soo baxaya waxay sheegayaan in qasaaruhu intaas uu ka sii badan kara saacadaha soo socda goobta uu qaraxa ka dhacay oo ah maqaayad ku taalla isgoyska Jubba ayaa waxaa ku sugnaa dad badan wuxuuna ku soo aaday qaraxa xilli uu mashquul badan ka jiray isgoyska Jubba waxaana baraha bulshada lagu baahiyey sawirada qaar ka mid ah askartii ku geeriyootay qaraxaasi laamaha ammaanka ayaan weli shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxaasi balse saraakiil lala xiriiray waxay sheegeen inay wadaan baaritaan ku aadan qaraxa ka dhacay maqaaxidaasi taasi uu fuliyay qof nafti haliga ah isla markaasina shacab iska shaahaynaya ayay halkaasi dukum daakum ka dhigeen dhinaca kale khilaaf u dhexeeya cumar finish iyo caano booro oo cirka isku shareeray waxaa sii xoogaystay khilaaf muddo bilooyin ahay u dhexeeya guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish iyo ku-xigeenkiisa koowaad ee dhinaca maaliyadda cabduqaadir maxamed maxamuud caano booro kaas oo ka dhashay muran dhinaca maaliyadda ah wararka aan helayna ayaa tilmaamaya in muranka oo soo taagnaa muddo bilooyin ahay uu salka ku hayo qaabka lacagta looga bixinayo akoonka dowladda hoose ee laga furay bangiyada sida gaarka ah loo leeyahay inkastoo saxiixa lacagta la soo bixinaya ay ku wada qoran yihiin labadaani mas'uul haddana waxaa lacag kasta oo la soo bixinaya iyadoo la'aanteed aan lacag la soo bixin karin guddoomiye caano booro ayaa diiday inuu saxiixo jeeg lacag la bixid ah kadib markii isaga horey loogu diiday in loo qoro warqad ka socota xafiiska duqa muqdisho oo xoojisa jeegga ay saxiixaan labada mas'uul waxaana la sheegay in arrintaasi ay sababtay muran xooggan oo ilaa hadda daagan isla markaasina laga dareemayo xarunta gobolka banaadir weli qaar ka mid ahay shaqaalaha gobolka banaadir ayaa qaadan mushaarkii bishii may iyadoo ay dhammaatay bishii kale ee juun waxayna sidaasi mushaar la'aan ku yihiin laba bilood shaqaalaha aan mushaarka qaadan ayaa ka tirsan xafiiska duqa iyo xafiiska arrimaha bulshada ee dowladda hoose xamar lacagta uu saxiixeeda muranka ka dhashay ayaa la sheegay in labada mas'uul ay si shaqsi ah u isticmaali rabeen waxaana la sheegay in marka hore uu la baxay guddoomiyaha gobolka banaadir isagoo sababta ku sheegay in uu isaga bixin doono kiro guryo iyo arrimo kale halka ku-xigeenkiisa sidaas oo kale uu soo qoray balse guddoomiyaha gobolka ayaa diiday inuu saxiixo sida ay noo sheegeen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan gobolka banaadir si kastaba ha ahaatee khilaafkooda ayaa aad u sarreeya isla markaasina waxaa laga dareemayaa gobolka banaadir dhinaca kale kulan rasmi ah oo ay yeesheen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa u doortay mudane muuse geele yuusuf guddoomiye kumeelgaar ahay sida ay warbixinta ku sheegeen guddoomiyahan cusub oo kumeelgaarka ahay ayaa hawshiisa tahay qabanqaabada iyo qabashada guddoonka guddiga qaran ee hoggaanka doorashada sidoo kale guddoomiyaha ayaa dhisay guddi ka kooban ilaa 5 xubnood oo qabanaya doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo dhici doonta maalinta axadda ah ee ku beegan 4 July guddoomiyihii hore maxamed xasan cirro ayaa si rasmiya madasha shirka isaga casilay xilkii hore isagoona ku wareejiyey guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee cusub dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka